qaar qaran ee dhinaca abaaraha ayaa kulan ku yeeshay xarunta madaxtooyada iyagoo kaga wada hadlaya abaaraha xooggan ee ka jira gobollada bariga Soomaaliland. Kulankani markuu soo dhammaaday waxay saxaafadda uga warbixiyeen kulankaasi iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay, iyagoo ka hadlayna waxay idhaahdeen nuxurkii shirkan aynu qabannay wuxuu ahaa in aynu ka waayo warrano wadciga aynu ku jirno. Xaqiiqatan wadci dhibaato baynu ku jirnaa. Arrinkaasi waa arrin aan run iska sheegayno. Waxaan mar dhowta lahaa teenani ma aha tii beenbeenta ahayd ee uu ka gabi hadraabay anugu gabeeda ma qabtay u lahaa berigii si aad barra haddaanaan kudiyo daratiyo caali ka sheekaynin qasadaha madaxuu nagu dhici maayaan. Ma runtii arrintan markii ka hadlayna imika arrin aynu mala awaalah sida la tilmaamay hay-adaha ku shaqada leh iyo guddida abaaraha oo runtii ballaadhan waxay soo taageen goob kastoo dhibaatay ka taagan tahay. Waxaan dhawooda kusoo arkeen baahida rasmiga aynu ka warramayno. waxaa dhici karta runtii in dadweynaheena in badan ka mid ah xoogaal tahay oo TV-yada qaranka iyo kuwa la midka ah iyo warbaahinta ay ka baxdo dhibaatadaas intay laag tahay ina ay moog tahay. waxaan sheegaynaa saa wasiirku uu sheegay dhibaato rasmiya baa taagan populationka Soomaaliland kala badh ayaa runtii maanta dhibaataysan. marka lagu leeyahay milyan qof oo waxa weeyaan maanta dhibtaas ay haysato laga warramayo oo qaaraan iyo baanta runtii loo baahayay ay taagan tahay 500 kalena fooday ku hayaan baahideenu malyuuni bar bay ku urursan tahay. dareen abaareedna hayo abaar baahsan ay ka jirto gobollada bari ee dalka Soomaaliland oo runtii afarta gobol ee saaxil ka bilaabma iyo qaybo ka mid ah Maroojeex sida ogtihiin qaybii Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo Saraar gobollahaas oo dhan sakawar qabteen. waxaa u kala baxay guddiyo ka kooban golaha xukuumadda, culimaadiinka, ganacsatada iyo mas-uuliyiinta qaran ee kala duwan kale ee xildhibaanale wax kasta golayaasha kale ee qaran. waxaa ka warqabteen muddadan inay ku maqnaayeen muddo toddobaad ah. toddobaadkii maqnaayeen iyo kormeerkii iyo runtii warbaahintu gaar ahaan TV-ga qaranka Soomaaliland iyo wasaaradda warfaafintu ay xoog u saartay sidii ay xog dhaba iyo sawiro dhaba ay uga soo qaadi lahayd xaaladda jirta ee baahsan iyo abaartaas. waxaa la isugu yimid madaxtooyada qaranka Soomaaliland. guddiyaas waxay shaqaynayeen ilaa taqriiban 3 maalmood u dambeysay oo runtii la kala hufay oo haadinayay warbixinno kala duwanaa iyo qaabkii loo maareyn lahaa loogu hortegi lahaa inagu isku tashanay inagu horeyn ilaahayna subaxad kaalmaysanayna dabeedna go'aamo fara badan ayaa la gaadhay. aanu guddiga abaaraha qaranka ee xukuumad ahaan ku wareejinaynaa 8 bilyan oo Soomaaliland shilinkiisa oo lacagtaas 8 bilyana oo u dhiganta muxuu ahaayey milyuun iyo dheeraad dollar wax googo yaroo la socda u dhiganta sarifka muxuu ahaa. waxa kale oo guddigu ay isla gartay guddiga abaaraha qaranku waxay isla garteen in la sameeyo berito oo ah khamiis 10-ka markay saacaddu tahay shir weyn oo ballaadhan oo ganacsatada qaranka loogu yeedhiyo madaxweynuhu marti qaaday iyo guddiga abaaraha qaranku dhammaan ganacsatada waaweyn ee caasimadda joogta waa shirkaasaa lagu marti qaadayaa. magacyadooda telefoonadoodana waa lala wada xidhiidhayaa, dadna waa la wargelinayaa, idaacadahana waa laga wargelinayaa, waa laga naadinayaa. waxa weeye waa maalintaynu isu gurman lahayn, waa maalintaynu umad ahaan wax istari lahayn. shirkaasna ganacsatada waxaa guddiga abaaraha qaranku ay ka doonayaan iyo madaxweynuhu kaalmo weyn oo mugla inay maanta geystaan. waxaa kale oo guddigu xoog saarayaa oo u aqoonsaday maalinta Jimcaha saa dambe maalintii tabarucaadka qaranka ayaa loo aqoonsaday. hawshaas masaajidada oo dhan waxaa laga samayn doonaa muxuu ahay wasaaradda diinta iyo awqaafta isku diba ridi doontaa ducaa istisqaa ducooyinka roobdoonta ee qunuudka ahaa. waxaa kale oo laga warrin doonaa masaajidada dhammaanto tabarucaad suuqyada waxaa la ballaarin doonaa wacyigelin ballaaran baa la samaynayaa. waxaa guddigu xoog saari doontaa nidaamka tabarucaadka yaryar lagu ururiyo electronic moneyga xoogaysanaya. welina wax muuqda lagama qabanin. ismaan axmed ismaan, telefishinka caalamiga star, magaalada Hargeysa.